waxa xalay laga dhaafay garoonka farmayeer ee magaalada Boosaaso kulan ciyaareed loogu magacdaray Ramadaan Cup kaas oo ay ka qayb galayaan 8 kooxood oo ka dhisan xaafadda Xiriicaws ee magaalada Boosaaso kulan ciyaareedkan oo loogu talagalay in kor loogu qaado garaadka iyo isdhexgalka dhalinyarada ee xaafadda ayaa waxa uu socon doonaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan qaar kamid ah dhalinyarada soo qaban qaabisay kulan ciyaareedkan oo warbaahinta Saal Cable la hadlay ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay muddada uu socon doono kaabkan iyo tiimanka ka qayb galaya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aad baad u mahadsantiin dhalinyarada ka soo qayb gashay xalfada furitaanka daafurka koobka Ramadaanka ee xaafadda Xiriicaws. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo ka qayb qaatay, waqtina geliyay inay dhalinyaradu helsho fursadan caawo kale ay madashaan isku yimaadeen. Sida ogtiin bisha Ramadaan gobolka Bari Boosaaso waxaa ka dhaca munaasabado lagu xusayo bisha barakeysan khayrkeeda. Dhalinyarada waxay ciyaaraan habeenkii banooni, waxaa loo furaa koobab kala duwan. Sidaan ogsoonahay, xaafadda Xiriicaws waa xaafadda ugu dhalinyarada badan magaalada. Markii loo fiiriyo meeshay ku taallo iyo dadka degan oo intooda badan ay yihiin dhalinyaro, marka caawa farxad bay noo tahay maadaama nahay odayaasha ama dhalinyaradii jilib culustii xaafadda inaanu u furno dhalinyarada soo koraysa jiilkan fursadan heshay caawa inay ka qayb qaataan koobkan. Waxa kale uu mahadcelinayaa gudoomiyaha sportiga gobolka Bari oo isaguna nagala soo qayb galay waqtigiisana noo huray. Halkan waxaan nooga furnay maanta koobka Ramadaanta bisha Ramadaan, inkastoo hadeer waxa weeye aan 10-kii dhexe aan galnay, waxaa halkan naga saaciday shaqsi qibli xaalada ka qaatay Saciid Axmed Xuseen, Saciid Dhalo oo dhalinyaradu dadku u yaqaanan Dhalo, iyo ururka siyaasadeedka Sincad isna qaybtiisa libaaxda ka qaatay. Halkan waxaan ku xusayaa dhalinyaro badan oo iyaguna aad uga shaqeeyey, sida waxaa ka mid ah Xasan Xaad, Yuusuf Xasan Kooke, Xamsaako, Saciid Xasan Cawad, Cabdisharif. Raggaasna halkaa dhalinyarada ah waxay ka qaateen qayb libaax leh. Runta waxaan rabaa inaan mahadceliyo guud ahaan dhalinyarta waqtiga badan gelisay suu koobkan u qabsoomi lahaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo ururka siyaasadeedka Sincad Marar wuxuu taagan yahay horumarinta iyo mataqaanaa in dhalinyarta ka caawiyo waxyaabaha muhiimkaa sida sportiga iyo arrimaha bulshada. Mar walbana ururku waa garab taagan yahay dhalinyarta xaafadda. Waxaan rajaynaynaa intan in ka badanba in xaafadda ururku qabto. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadano inta ugu dambeysa koobka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan koobka caawa qurux badan ee furmay inuu si qurux badan ku soo gabagaboobi doono. Dhankiisa gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Bari Mudane Muuse Wood oo furitaanka kulan ciyaareedkan ka qayb galay ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyay sida quruxda badan ee isu abaabuleen kaabkan, isagoona ballan qaaday inay markasta garab taagan yihiin dhalinyarada sportska ee gobolka Bari. Waxaan mahadcelinayaa dhammaan dhalinyarada koobkaas soo qayb qaabisay ee xaafadda Xiriicaha. Runtii aan si gaar saaxiib u nahay. Waxaan rabaa isna inaan sidoo kale mahadceliyo kulliddan mas-uulkii gobolkaana ciyaaro u qaabilsanaa cid kasoo dhalinyarada wax ku soo kordhinaysana soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynayaa urur siyaasadeedka Sincad oo koobkan qayb lixaadla ka qaatay, iyo Saciid Axmed Xuseen isaguna dhalinyarada galabka ka siiyey barnaamijkaas. Waxaan rabaa inaan kala qayb qaadan karno wasaarad ahaan, ana wasaaradda mas-uulka gobolkana insha Allah kala qayb qaadanaynaa haddii ilaahay idmo. Waxaana farxad iyo runtii caawinaa idin kala soo qayb galo insha Allahu tacaala, isagoo intu socdana waa idin kala soo qayb gali doonaa haddii ilaahay idmo. Dhammaan cid kastoo soo qaban qaabisana waa mahadcelinayaa Hamseeko iyo dhammaan dhalinyarada dhanba, hadda uma sii saaxiibayaal insha Allahu tacaala. Haddii aan kooxan u ciyaari helayan insha Allahu waa ciyaartay baana diyaar baanahay, weliba nambarka tobnaadka ciyaara. Aad baa u mahadsantihiin dhalinyaro, insha Allahu waxaan ku codsanayaa keliya inaa koobka amnigiisa inoo ilaashataan. Salmaan wararka Saal Cable TV magaalada Boosaaso. Ma ogtahay macmiil in akoonka Saifin Akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada, iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees. Saifin Akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. Ku kaydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga Salaam.